السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان تنواني السلامي أنا وحلبان محمود نور وحن ربا ولا ليال إن نوع سمو شر مهمة جارحان عرين ودمان مالمهن دن سعوتي وكسابسا داوين كا لن يرد استعمالان يدتك كلابا استعمالان دباتو وين نوو حيسو بلشدهان قبل كدن دباتو كو حيسو arintan saameyn weyn baan ugu leedahay sida loo hortagi lahaa sida loo badbaadin lahaa dhalinyarada waxa isku imaanaya xilibaano oo gobolka matalayo iyo hay'adaha kala duwan oo ka shaqeeya arimaha daawooyinka iyo waxyaalaha lamid ah waxaan rajaynayaa insha Allah inaad meesha timaadaan aad dhageysataan fikradna qofka ku darsan rabana inuu meesha ka hadlo runtii waxa weey arintan hadii laga hortagin hadii la joojinin meesha hadda marayso dhibaato weyn bay bulshada ku soo kordhinaysaa aniga oo xilibaan maxmuud nuur ah iyo dadkii kale oo xilibaanada kale noo imaanayo oo hodan ay ka tirsan tahay waxaan rabnaa arintan inaan xoog saarno wixii dowladda tabarteeda ay ka qayb qaadan karto iyo wixii aan ka qaban karno inaan ka qabanno intay hadda maaragtay dhowdahay fadlan ka soo qayb gala shirkan muhiimka ah oo isniinta dhici doona maalin bisha 25-keeda wuxuu ka dhici doonaa Brian Cole Community Center. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.